labaatankii sano ee la soo dhaafay maamulada Puntland iyo Somaliland marka laga hadlayo xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ahaayeen fulaadka siyaasadeed ee la soo qaado ama la xasuusto dagaal ayaa labada maamulba ay ku galeen gobolladan taasi waxay u soo waariday inay noqdaan deegaanadan kuwa lagu muransan yahay waayna deeqaha gargaarka aadanaha iyo mashruucyada horumarineed ee laga hirgeliyay Soomaaliyada soo kabanaysa hadda ismada dhaqanka ee gobolladan waxa uu shir uga socdaa Laascaanood waa wada hadalada masiiriyo oo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda kuwaas oo durba su'aalo saaraya saameynta garow iyo hargeysa ay ku yeelan doonaan 52 sano kadib guuldarro 52kii sano ee la soo dhaafay Soomaaliland dooda hayd in Sool iyo dhulka Buuhoole ay yihiin deegaano laga xukumo hargeysa hadda waxa horyaala xisaabo ka shaqeyntooda ay waqti dheer qaadan doonto Laascaanood hadda kama shaqeeyaan dhammaan laamaha maamul ee Soomaaliland dadka deegaanka ayaa kacdoon qaatay maalmo kadib la wareegay talada deegaanka inay magaalada joogaan ismada ugu badan ee ka soo horjeeda kala dhantaalida midnimada Soomaaliya ayaa ka dhigan go'aan wanaagsanayn oo siyaasadda Soomaaliland ay hadda dhexda u taagan tahay waxa kale oo cusubna waana sandoor kulahayn kulamada ay darafyadu aayahooda uga tashanayaan Soomaaliland oo quska joogta xaalka shalay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa jeediyay hadal kooban oo nuxurahaan banaanka keenaya quusta siyaasadeed ee hargeysa taala maxaa iga galay oo dusha aad iga saaraysa Laascaanood ayaa hayeen erayo kooban oo ka yimid aqalka guurtida maaha wax sahlan ama u dhigma sida fudud ee loo yiri marka lagu eego indhaha siyaasadda hadalkan sababtoo ah saleeban maalmo ka hor bilowgii xaaladda Laascaanood waxa uu hareer taagnaa madaxweyne Biixi oo ay wada qabteen shir jiraa laakiin dhammaan isku dayadii la xiriiray xaaladda ayaa meel mar noqon waayay taasoo soo dedejisay warka gudoomiyaha golaha guurtida qaar ka mid ah dadka siyaasadda hilaadiya ayaa leh Soomaaliland hadda waxa ay joogtaa quus siyaasadeed saaxiibadeeda ka soo jeeda gobolladan ee la dhacsan doonisteeda 20kii sano ee la soo dhaafay ayaa hana la hadda qalbiyada bulshada kacdoomay ee diidan in looga taliyo goob kale taasoo ka dhigan in waayihii maamulka Soomaaliland gabaabsi yahay haddii uusan dhammaad baahayn xidiga sii dhimanaya xidiga ama aragtida Soomaaliland ee Sool way sii dhimanaysaa marka lagu cabir qaato dhammaan isiidooyinka isdul hoganaya madaxweyne Biixi kadiskii uu sheegay in dad ugu dhinteen Laascaanood warintii in nabadgelyada la sugayay oo ay dad u dhinteen ee uu wariyay taliya Nuuxtaani maxaa iga galay Sool oo ka timid gudoomiyaha golaha guurtida shalay guuldaradii Cabdirasaaq Khaliif ka huleelisay Laascaano koore iyo kaahinna weli u laayihiin cid aragtidooda la xambaarto oo saameyn leh waa afar dhacdo oo si cad u muujinaya marxalad muddo dheer saansaanteedu soo muuqatay Puntland oo walaa hawsan dhinaca kale Puntland ayaa ka mid ah dhinacyada iyana saameyn ku yeelan karta xaaladda gobolka Sool muddo dheer ayay sheeganaysaa in iyadu leedahay dhulkan laakiin way ku guuldaraysatay xaqiijinta sheegashadeeda hadda Puntland ayaa u muuqata inay qaadatay siyaasad ah in bulshada deegaanada loo madax banaaneeyo masiirkooda haddii ay ka soo baxaan go'aamaha in lagu dhiso maamul dhinaceeda ka madax banaan waxay u arkaysaa ayaa durba la saadaalinaya aragti aysan dhib ku qabeen sida laga dheehanayo hadal jeedin uu xaaladdan uga hadlay bilowgii sanadkan madaxweynaha Puntland garow iyo hargeysa oo isku si u sugaya natiijada shirka tan la hubo waa in labada maamulba sugayaan maalmahan ugu soo aadan go'aamada ka soo bixi doona shirka Laascaanood kasoo kooban ay ku kala aragti iyo aqbalid duwan yihiin dhawaaqa imaan doona Puntland dhib badan uma aragto sida muuqata wax kasta oo yimaado ay ka mid tahay maamul dadka deegaanada samaystaan laakiin Soomaaliland waa u geeri siyaasadeed maamul ugu dhawaaqa haddii uu yimaado ama war dhaafsan cambaareyn iyo hadalladii hore loo jeediyay Puntland laftirkeeda dubuqaabaysankeeda ayaa su'aalo badan ay dul hogan doonaan iyadoo bulshada deegaanadaas arrin ama maamul ay isku raacaan ay noqon karto mid soo dedejin karta dubutashigeeda ugu dambeyn shirka Laascaanood laba arrimood ayaa dul yaala kow inuu yimaado go'aan irdaha u furi doona hannaanka dubuqaabaysanka siyaasadda oo jiha kale u leexiya Soomaaliya iyo laba inay ka dhashaan dhacdooyin saameyn amni siyaasadeed iyo dhaqaaleba ku reebaya labada maamul ee muddada dheer isku haya gobolladan taas oo iyana saameyn ku sii yeelanaysa siyaasadda aan deganin ee dowladda federaalka oo ay ku wada jiraan dhammaan darafyada isku haya deegaanadaas ma ogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika bayse waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka